السلام عليكم دمانتي وين ولا السلام يا تدق راس كويمي قدوم يا ريال يا خوسو دوين يا سو دوو ادي ادي اني كرم ما سنتين انت اللي دهل حوالي يري اني والي قريبه مرين يا هذلك ولا يا هذل بدل ما قاني لكن وحن ادي ادي وتاغرسناي انتي نا سوماليه او دمرك ولعاده او بدل وحن كوسو بخدين ايان دريميا وحن دريميا وحن كوسو بخدين وحن ايدن كما قن ايان نغه مقن ددك خلدباندي ايدي متلينه ايان نهي ol waxaan kaliya rabaani inaan dhaho oo cadeeyo qori iyo abrin haday macna leedahay dagaalna inoo kuma dhaceen qaxootina dibadda kuma noqoneen horta taa waa in meel la galin madaxa la xasuusnaado dadka dahaya mahal la kirtiin ama intii wadooyinka hadda ciyaalo la soo saaray masaakiina iyo dumar inta shareer xiran wadada marayo qof kasta waa u jeedaa inaysan wadada cad kusoo baxay ay yihiin idinka wajiyadiina furan yihiin oo magacyadiina watana maanta way ninka hortaagan oo bacadka taagan marka dowladdana waxaan leenahay innagoo isku duuba idinka waxa idin batalna waa annaga waxaan nahay xildhibaanadii waxaan ku raacsannahay oo idin garab istaagannahay qof kasta oo soomaaliya oo la damco in la cabriyo waxaan annaga leenahay cid cabrin kartaa ma jirto cabrina mar horaa u dambaysay waxaan leeyahay soo dhawaada waa mahadsan tihiin gudoomiyaha hadda ayaan ku wareejinayaa xildhibaan sacadiiba waa soo dhaweynaynaa alele soo dhaweeya xildhibaan kale oo geesiyaasha ku jira xildhibaan khaliif soo dhawow soo dhawow dagaal aan hore ka gelaya xanfareeshaan siinaya gudoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keenay madaxweynaha maanta waa maxbuus waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno laakiin madaxweyne xiraayo gudoomiye baarlamaan weeraraayo oo ka xiraaya albaabada xildhibaanada soo siyaaran karin wax lala yaabo fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu gudoomiyaha baarlamaanka deganaa haddaba soomaaliya ogaada xanfareesha waaye wixii soo baxay ku dambaysana nala socda social media iyo taleefanada iyo idaacadahana waan ka hadli doonaa aad iyo aadaan maxaa usoo dhaweynayaa gudoomiyaha hogaamiyaha wadajir waxaan ku joognaa axsaab badan waxaan ka koobannahay ilaa shan urur xisbi oo siyaasadeed aad ayaan usoo dhaweynaynaa hogaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur meeshan waxay calaamad u tahay xalay sagaal saac siddeed saac habeenimo waxaa la bilaabay in la soo saaro IDB-yada masaakiinta danta ay ku hayso IDB-yada maanta waxba kama qabno xeryaha qaxootiga in la tago oo wax la siiyo igu sawiraanahayn waa ku faraxsannahay waa rabnaa laakiin waxaan diidayna waa igu sawir iyo in shilimaadka wax looga bedasho in qoraxdaas lagu jiro adinka waxaad ku joogtaan cadceeddaas mabda aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddee reeryada maxaa la yidhahdaa annaga idinka ridaynaa nala socda haddee wiilasha miidiyaha afarta shilin ugu siiya ama hawaan toogaan mas-uuliyiintooda caayo hawaan toogaano waxaan ku soo dhaweynayaa guutaale aad iyo aad idiin soo dhaweynaya asalaamu calaykum social mediaan ka wadaa maaha wiilashan idaacadaha ka shaqeeya qolada yurub iyo ameerika joogto oo maxaa la yidhaahdaa lagu beygareeyo afarta shilin ayagoo ceer qaadanaya xoogaa la siiyo wiilashaasaan la hadlayo asalaamu calaykum khaliif waa mahadsan yahay waxaan rabaa halkan sidoo kale inaan kusoo dhaweeyo
xildhibaan khaliif shacabkan waxay ku ballan qaadayaan inay gudoomiyaha golaha shacabka ee meeshiisa ugu tegi doonaan meeshiisa ugu tegina soomaa halkiisaan ugu tegeydaa waa ku ballan qaadnay xantaada fareshkana waa kaa qabannay oo kula socdaa waa maadsan tahay halkan waxaan ku xijinayaa xildhibaan ka tirsan guddiga maaliyadda ma taqaanin guddiga maaliyadda waa nimankii 42 million ayadoo loo baxay soo qabtay waay xildhibaankaas waxaa la yidhaahdaa 2+2 ma taqaanaa 2+2 lagu dara meeqa waay nimana waxay rabaan inay 3 ka dhigaan hal xabal ee dhiitiyaan labada waa xildhibaan baxkin asalaamu calaykum waraxmatullah marka hore waxaan soo dhaweynayaa hogaamiyaha xisbiga wada jir waxaan soo dhaweynayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee kasoo qayb galay maanta soo dhaweynta hogaamiyaha waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka halkan qoraxda jooga ee sida la sheegay dhammaantood si ka bedelan waxa ka socda maanta magaalada halkan ku yimaadeen ra'yigooda xortaa ku yimaadeen aragtidooda ku yimaadeen qoraxdan u taagan inay muujiyaan mowqifkooda iyo caqligooda iyo garashadooda ilaahay uu siiyey waxa ay la noqotay aada baan u soo dhaweynayaa dhammaantiin waanan ka xumahay runtii inaad kulaylkan joogtaan laakiin dareenkiina quruxda badana halkaan idin keenay isagaan idinkaga mahad celinaynaa waxaan rabaa inaan halkan ka sheego baarlamaanka soomaaliyeed ee annagu aan xubnaha ka nahay muddo 2 sano ku dhow ayaa la fiirinayay in xaaladda dalkan wax ka soo hagaagi karaan shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay dhacdooyin midba midda kale ka xanuun badan tahay ayaa ku socday magaalada muqdisho amnigii magaalada iyo amnigii guud ahaan dalka qalqal galay waxaad ogtihiin in maantay magaalada muqdisho dadka ku noolaa 2 canshuur laga qaadaayo oo shalay ay shabaab ka qaadaayeen xoolo haddana daacish ugu soo korodhay dowladduna aysan hal abaab canshuur ka qaadin oo aynan ka qaadayso degada uga qaadato xuquuqdii ay ahayd canshuurtii ay ahayd in suuqyada lagu qaado inay degada uga qaadato amnigii dalka khatar ku jira muwaadiniintii soomaaliyeeda gacan kale loo dhiibay dadkiibaa guryahooda habeen madow lagu weeraray oo kabahooda lagu aasay waxaa weeyaan waad ogtihiin waxa culays siyaasadeed lagu haayo xorriyaddii ra'yiga baaba'day oo maanta qof xasaaranda mooyaane qof kaleeta uusan kelimadiisa oo uusan jeedin karin dalkaa badbaadin idinka raba haddii la soo saaray mid lacag yar oo maaragtay runtii oo u dhibaataysan yahay looga faa'iidaystay ee lagu geeyay mudaharaadyada dadka soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee magaaladan muqdisho ku nool ee odaga leh ee dhallinyarada leh haweenka leh ay u baahan tahay inay dalkooda iyo dadkooda badbaadsadaan qori qaada idinma dhahayno dagaalama idinma dhahayno xanuunkay leedahay waa naqaanaa laakiin waa inaad codkiinna muujisaan waa inaad kelimadiinna u sheegtaan kuwa dictatorada ah kuwa doonaya dalkan inuu xornimadiisii dib uga laabto inaad runta u sheegtaan waaye sidii xildhibaanadii iga horreeyay u sheegay qof la caburin karaa ma jiro waxaad wax ku tahay waxna ku noqon kartaa waa sharciga iyo qaanuunka hal daqiiqa haddaad dhinac ka martana macnahaaga dhumaya dadka soomaaliyeedtoodana qiime kama yeelanaysa waxaan annaga ku taagannahay wax sharciya waaye mooshinaan ka geynay shalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qaanuunku hor yaalla isagaana go-aan ka gaaraya inaad habeenkii guuraysay inaad xeryaha qaxootiga tagtahay waxba kama bedeli karaan mowqifkaas dariiqa saxdaa oo maraya sharcigaa waddankan hogaaminaya horaha loo socdo dalkiinna badbaadsada ku dhaqaaqa inaad difaacataan cidnayaysan xornimadiinna soo faragelinin amnigiinna cidnama taaban karo xor baatiin ilaahayba waxaad dhalateen adinkoo xor ah noolaada adinkoo xor ah dalkiinna iyo dadkiinna difaacaada oo maasikii asalaamu calaykum wamaasaya xildhibaanka maxaa ku dardaarmaynaa xildhibaanka tuugada soo jeebeedaha tuugada lasoo jeebeen tuugada dowladda ku jirta ayagoo ka tiimaysay inuu keenaan karamna hadda halkan waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaane cabdicasiis soo dhawo xildhibaane hala soo dhawey xildhibaanka hala soo dhawey xildhibaanka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu halkan waxaan ka soo dhaweynayaa hogaamiyaha xisbiga cabdiraxmaan cabdishakuur iyo dhammaan shacabka meeshaan isugu soo baxay xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan kasoo qabagarayaasha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii hadal murtidiis waxaa yidhi xildhibaanadii iga horreeyey ama mas-uuliyiintii iga horreeydaa tiri waxaan ku faraxsanahay in intaasoo ummada isugu soo timi meeshaan isugu soo baxday soo dhaweynta hogaamiyaha iyo dareenka ay ka qabaan
wadankoodu in macnaheed maaragtay ay diyaar u yihiin inaysan ogolaanin in dib dhac uu ku dhaco. Runtii waan ka xumahay inaad qoraxda joogtaan, annaguna maaragtay aan marba isu bedelayno, laakiin dhammaanteen damiirka ayaa meesha na wada keenay. Insha allah dulqaadkana waan kaga mahad celinaynaa mar kale. Waxaad leenahay wadanku wuxuu ku socdaa in la soo galo heshiisyo aan la ogeyn waxa lagu soo heshiiyey oo qarsoon. Runtii wax loo dul qaadan karana ma ahan. Markii mashinka laga keenay heshiisyadaasna hoosaa la dhigay, muxuu ahay mashinkii waa loo istaagay. Sababta waa daba joognaa weli, laakiin dadku waxay idiin taagnaataa haddaan la yidhaahdo wadankan siyaasadiisa inaan ka wada shaqaynaan diyaar u nahay. Ma ogolin caburin iyo muxuu ahaaye laba luuq soo gasho oo maaragtay muxuu ahaaye axdalla aan la ogeyn meel maaragtay ku soo qorta, ma ogolin. Insha allah tacaala waana hor istaagayn haddaan la yidhaahdo. Waxaan leenahay heshiisyada lala soo galay ethoobiya la tariya ma aha mid waafaqa oo maaragtay soomaaliya hadda macnihii ay waafaqi karta ma ahan. Eritrea iyo ethoobiya labaduba dadkooda way u sheegeen, waxay yidhahdeen soomaaliya idiin soo wadnaa inaad ka shaqaysataan oo aan gacanta idiin soo gelino, laakiin hogaamiyaasheena nooma isa sheegin waxa ay la soo galeen. Waxaan leenahay soomaaliya iyadoo horay joogtaa, iyadoo horanaba ay joogi doontaa insha allahu tacaala, mana ogolaanayno nishan boorso keensaday oo boorso yar la yimid inuu waddankan gacanta ka saaro, ma ogolaanayno insha allahu tacaala. Waxaan leenahay mar kale insha allahu tacaala aan wada socono biidni illahi tacaala. Insha allah wixii soo karnana waa isla soconaynaa.